madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxauu wareegta madaxweyne ku sameeyay xilka qaadid iyo magacaabid qaar ka mid a xubnaha gulaha wasiirada ee jamhuuriyadda somalilan waxaana u dhegnayd wareegtadani sidan ujeeddo xilka qaadis cabdixakiim siciid bustaale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda somalilan madaxweynaha somalilan ayaa wareegtadan ku yidhi sida aad la socoto xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo sidaa daraaddeed waxa aan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda somalilan waxaana kaaga mahad celinayaa muddadii aada haysay xilkan qaran madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa wareegtadan ku sameeyey magacaabid madaxweynuhu markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa sagaashanaad markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayareegnimadooda markuu ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markuu sameeyey latashi madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxa uu go-aamiyey in dhakhtar rooble muuse cabdi cilmi laga bilaabo taarikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda somalilan in daar maxamuud yuusuf cilmi laga bilaabo taarikhda maanta u haado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda somalilan waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi